warkii oo fidsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay dib u eegista miisaaniyadda sanadka 2018 sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheenna Xasan Kahye. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyeed leh waxay ku ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dawladda ee 2018 waxaa si wada jira u soo diyaariyay wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka. guddigu wuxuu halkan ku soo gudbinayaa qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018 kaas oo guddigu falanqeen iyo su'aalo iyo la kulanba oo kala yeeshay wasaaradda maaliyadda warbixintaas oo iskugu jirto hordhac iyo natiijada dib u eegista miisaaniyadda 2018 iyo soo jeedinta guddiga oo rabo inay golaha maanta waajibkooda dastuuriga ay ka geystaan iyo sidoo kale faahfaahin kooban meelaha isbedelada oo ka dhacay oo aad garan kartaan riboodka lidin qeybiyay oo ay haysataan 153 xildhibaan oo qayb ka ah golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen miisaaniyadaas halka laba xildhibaanna ay diideen waxaana ka aamusay 3 mudane. wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu mahadceliyay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida wanaagsan ay u ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dawladda ee 2018. runtii waxaan u soo sare kacay inaan idin mahadceliyo idinku mahadceliyo mudane gudoomiye shaqo aad iyo aad u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aan u kala kicin. runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dawladnimo iyo kala dambeyn iyo istixkaalin bay tusaysaa. dhanka kale xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa dhankeeda u mahadcelisay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo groupkii ka soo shaqeeyay wasaaradda takhaatiirtii qaranka oo la shaqeysay gudaha iyo dibadda u ololeysay in sharcigan uu meel maro. guddiga arrimaha bulshada oo qayb weyn ka qaatay xubnihiisa oo dhan iyo gudoomiyihiisa aad iyo aad aan idinku mahadcelinaya. ma aha shaqadiina kaliya inay ahayd maanta laakiin waxaan aniga aaminsanahay in ajar weyn aad ka helaysaan sharcigan maanta inaad ansixisaan. gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwali Ibrahim Muude ayaa dhankiisa la hadlay xubnaha golaha shacabka. daliisha la soo jeediyay waa sax mar kasta oo uu dhamaanayo kalfadhiga in miisaaniyadda la keeno sax maaha waa khalad waa arrinkaas mana loo dulqaadan doono mana yeelayno. miisaaniyadda waa shayga keliya oo la rabo si sax in loo kontaroolo marka haddii waqtigeedu uu yaraado goorma la saxa lagana dooda waxaan rabnaa xaraf in loo ilaaliyo waay arrinkaas. marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa annagoo raacayna soo jeedinta guddiga in adinka aad ka ilaalisaan miisaaniyadda dhammaadka kalfadhiga keenidda laga ilaaliyo. mana ogolaan doono haddaad saa samaysaan wixii hadda ka dambe waa idinku soo celinayna haddaad keentaa xilligan oo kale waan idinku celinaynaa haddaan idiin sheegayna. waxaan rabnaa shayga loo baahan in si sax loo kontaroolo waa maaliyadda waay. kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii afraad kulankiisii 25aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa ajandayaasha maanta hadal jeedinta guddoonka golaha shacabka oo codeynta ku noqoshada miisaaniyadda ee 2018 iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka iyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda dadka naafada. runtii kulan aad muhiim ah ayuu ahaa waxaanu ansixinay dib u noqoshada miisaaniyadda 2018 halkaas oo ciidamada qalabka sida dawladda mushaar ay bixin jirtay dawladda shisheeye oo ay naga goosteen ay dawladdu xukuumadda budgetka meel looga helo oo hadda ciidamadeena annaga aan lacag siinayno oo hadda mushaaraadka budgetka miisaaniyadda dib aan u gelinay
waa guulaha waaweyn oo aan dalkan gaarayna weeye oo ilaahay inuu mahadcelino maanta waxaan ansixinay sharciga la dhaho hindisa sharciyeedka minadlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliyeed waa runtii waa sharci aad iyo aad loogu baahnaa waa sharci waddanku u baahan yahay wax badan baan ka soo shaqeynay anigu waxaan ahaa gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee sharcigan ka soo shaqeeyay hindisa sharciyeedka maraha muddo hal sano ku dhow baan la rafanaynay oo ka soo shaqeynay xasan ka Yesom News TV Muqdisho